بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد walaal sida lagu aasaasay SBA wax badan ka xasuusta sababtoo waxaan ahay goob joog markii la aasaasayay waxayna ku timid kadib markii la dareemay baahida loo qabo in la aasaaso urur noocaana oo lagu magacaabo Somali Bankers Association sababtoo waxa la dareemay in baahi weyn loo qabo oo midnimo loo baahan yahay banogta dhexdeeda ah si taas loo helo waxa isku yimid rag badan oo banogta ka socda oo ah maartay maamulayaasha sarsare ama CEO-yada arinkaasna waxay ku falanqeeyeen sida ugu fiican oo lagu sameey karo urur noocaana muddo dheer kadib falanqeyn dheer kadib waxa la isla gartay in ururkan la aasaaso 2016 waxaan lagu aasaasay banogta markaas jirtay oo ah lix oo banogtaas oo lahay laysan kala hay bangiga dhexe Soomaaliya markaas la aasaasay kadibna baahidii waa sii badatay waxaan ugu soo biiray 8 bangi oo kale haatan waxaan maraynaa 13 bangi oo kulligood laysan ka haysta bangiga dhexe ee Soomaaliya haddana waxay keentay in arimahaas ay noo keeneen guulo fara badan midnimadaas waxa midnimadaas ugu weyn oo ku helno waxa waaye inaan maartay bulshada Soomaaliyeed si hufan ugu adeegno baahida jirta aan isla jeexno kadibna aan maartay dalka iyo dadka si loo horumar laga faa'iido markasta laga tashto guulo badan oo la taaban karno ka gaarno SBA qaab wuxuu u shaqeeyaa nidaamsan oo loo dejiyay oo maartay inuu u shaqeeyo loogu talagalay SBA horta wuxuu leeyahay xafiis buu leeyahay CEO buu leeyahay operation buu leeyahay wuxuu leeyahay communication department buu leeyahay hadda maartay hawshan qabanaya kamid yahay wuxuu leeyahay shuruuc buu leeyahay iyo nidaam oo la isku hago waxaan maartay isha uu leeyahay xarun dhexe xaruntaas oo lagu shiro oo ay ku shireen CEO-yada 3 bilood mar iyo marka kale oo loo baahan yahay emergency ah marka qaab hufan buu u shaqeeyaa oo shuruuc iyo nidaam leh oo ay kala dambeyn buu leeyahay wuxuu kale u leeyahay gudoomiye ku xigeen iyo CEO oo kulligood howlahaas loo idmaday inay qabtaan oo ay maartay sida ku hirgeli lahay howlaha maartay SBA qabato si hufan ugu hirgeli lahayn ka shaqeeya maalin walba gudoomiyaha iyo gudoomiye ku xigeenka waxa la doortaa sanadkii mar baa la doortaa iyadoo lagu saleynayo hadba maartay isha nidaam u dhigan oo awal waxay ahaa jirtay in bangi kastaba uu qabto sanadkii mar marka si wanaagsan oo hadda u shaqeeya guulo badan oo ka gaarno SBA bangiga ku soo biiray waxa laga rabaa koow inuu laysan ka haysto bangiga dhexe Soomaaliya labo inuu u diyaar yahay inuu bixiyo contribution-ka lagu rangareynayo xafiiska iyo shaqada SBA saddex inuu maartay si hufan oo maartay u tixgeliyo ama maartay ay sheeg oo la jaan qaado shuruudaha iyo nidaamka u dhigan SBA saddex shuruuda ugu weyn waxa laga rabo أنا أنكر العقد بينتا مديسن ومرة أديك نوصل بيرة runtii muddo dheer laga fikirayay oo maskax badan la geliyay oo ay lagu qanciyay banogta private-ka 13ka wuxuu keenay faa'iidooyin fara badan buu keenay oo ugu weyn tahay in customer-ka ama macaamilka ay wax badan u fududeeyaan haddaan tusaale ka soo qaato waxyaabo ay u fududeeyaan waxa kamid ah koow waqti gaaban oo ku helo lacagaas dhaafay oo waqti badan oo maartay ku helo iyo labo xagga security-ga iyo riskiga oo aad u yaraaday maadaama aysan jirin lacag la qaadayo oo ay noqotay kaliya inay banogta dhexdooda isku gudbiyaan bangiga aan ku matalo SBA waa Salaam Somali Bank Salaam Somali Bank waa bangiga ugu horeeyay oo banogtan hadda aan ka sheekeynayno 13ka kii ugu horeeyay oo la aasaasay buu ahay oo la aasaasay wali burburka kadib walina ah bangiga ugu horeeyay islaamiga oo la aasaasay sanadkii 2009 bishii Oktoobar
runtii wax badan oo dhiba ayaan kala kulanay maadaama oo cusbayn oo wax badan maaragtay aan isku daynay inaan bulshada Soomaaliyeed aan ka dhaadhacsiino faa'iidada uu leeyahay bangi. waad ogtihiin oo Soomaalidu waagi hore intaan bangi la abuurin lacagoodu waxay ku kaydsan jireen guryahooda iyo meelo kale taasoo khatar weyn u ahaa jirta xagga safety-ga. barashadii aan barnay iyo account furashadii iyo wixii tacliimaadka aan sameynay alxamdulillah waxay bulshada Soomaaliyeed indhaha u furtay waxayna maartay ku dhiiradeen inay account ka furtaan bangiga Salaam xilligaas tartiib ilaa markii dambe ay noqotay inay aad iyo aad u kalsoonaadaan. marka xilligaas 2009 kadib oo hadda muddo dheer dhowr iyo 10 sano laga joogo waxaan ku guuleysanay inaan furno ilaa 25 branch ama laan oo ka furan yihiin magaalada madaxda Soomaaliya iyo dhamaan gobolada dalka oo dhan kuwaas oo adeeg iyo maalgelin iyo taakulada bulshada Soomaaliyeed u fidiya. haddaan tusaale soo qaato adeegyada uu bixiyo bangiga Salaam Somali Bank waxa kamid ah account furashada kamid ah TTiyada kamid ah deeqtoon baa kamid ah sidoo kale maalgelinta uu bixiyo waa maalgelin islaami ah oo maaragtay aad iyo aad maaragtay islaami u ah waxaana kamid ah muraabaxo mudaarabo istisnaac iyo mushaarako iyo wixii lamid ah. sidoo kale asigoo ka duulaya bangiga kaalinta uu ku leeyahay inuu kor u qaado bulshada Soomaaliyeed dhaqaalahooda waxa kamid ah inuu markii ugu horeeyaba oo la asaasay oo bixiyo adeeg loo yaqaano taakuleyn ah oo loo yaqaano Qardo Xasan oo ay qaateen dad fara badan oo rag iyo dumar isugu jira oo ka faa'iideysta lacagaas ayagoo u abuurtay shaqo fiican u abuurtay ganacsi u abuurtay. waxa kale oo aan sameynay markii xataa oo qofkaasi ama maaragtay ii sheegay oo ka soo dhalaala hawshaas in xataa lacagta loo kordhiyo si uu maaragtay horumarkiisa u sii kordhiyo wax shuruudo ku xiran ma jiraan oo ahayn lacagta inuu soo celiyo damaanadna uu leeyahay. intaas aad iyo aad maaragtay loo sameeyay guulo badan aan ka gaarnay arrinkaas waa maasanta.